cabdirashiid maxamuud cali riya raac wasiir dowlaha xanaanada xoolaha ee somaliland oo telefishinka star wareysi gaara magaalada hargeysa ku siiyey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in khilaaf soo kala dhex galay wasiirka wasaaraddaasi cabdilaahi cukuse warka waxba kama jiraan runtii aniga wasiirkuna isma hayno wax khilaaf oo wasaaradda ka jiraana ma jiraan marka waa been abuur waa iska waxa weeyaan warka dee lagu qoray miidiyana waa ognahay oo dhalinyaro uun ama wasaaradda ka agdhowdhow ama dhaqaatiirta xoolaha abaa runtii warkaa bixisay aniga wasiirkana waxaan ugu eedeynaya waxaana shaqo kulahayn tallaalka iyo daawooyinka marka la dirayo dhaqaatiirta waaxda caafimaadka iyo dacid baa iska leh marka dee been abuur baa marka la samaynaya marka waa been aan saliya raatoona lahayn sida oo kale wasiiru dowluhu waxa uu ka hadlay shaqada wasaaraddiisa iyo weliba arrimaha la xidhiidha dhinaca xoolaha arrinta xooluhu waa dhowdhowday waa fiican tahay maanta waxaan fiiso usoo saaray nin maraykana oo dhakhtar xoolaada khamiistana waxaa imanaya laba dhakhtar oo sacuudiyiin ah intuba waxay u imanayaan inay maxjarada maraan oo xoolaha eegaan oo ay warbixin rasmiga ka sameeyaan xoolaheennuna ma bukaan boqolkiiba boqol way caafimaad qabaan marka markhaatigaasu maanu ka rabnay markhaatiyadii FAO iyo hay-aduhu soo qoreenna waa haysanaa waxaanu rajaynaynaa dhakhtaradaa kadib in xooluhu furmaan abaarta xoolaha waa saameysay sidii abaarta waa dhici jirtay degaano gaara bay laakiin saameysay waxa weeye xoolaheennu dhul badan oo ay ku badbaadeen hadday galbeedka tahay iyo hadday xoolo tahay isguuro etoobiya galay iyo hadday xoolo bariga tahay dhul badan oo xooluhu ku badbaadeen baa jira abaartu dee of course way saameysay laakiin abaarta intan inooguma horreyn way dhici jirtay roobka markuu daana waa soo kaban jiray cabdirashiid maxamuud cali riya raac si gaara wuxuu la hadlay xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan arrinta la xidhiidha saldhigga military isagoo fariin muhiimana u diray xisbigaasi wadani waxaan ula lahaa dee jaaniska laydinka horreeyey jaaniska laydinka horreeyo dee xisbigan iyo xukuumaddanu iyadaa keentay in la gaadho horumarka in la hawshaasu ay waqtigeedii suuro gasho laakiin waddanku waa banaanyi waddankaa cusub weeye waxa weeyaan haddii ilaahay idinkeeno xilka waa timaadaan kun waxoo qabataan baa helaysaan oo waddanka lagu baahanyay marka ka warwarinaya inaa waxa ku soo baxdaan weydaane waxaan leeyahy maanta daaye horumarka soo kordhay daaye oo aan jabaqda ka dayno haddii xukunka laydiin qoray oo aa timaadaanna waa helaysaan wax badanoo aa qabataan oo hawlaha ma dhammaanin shaqadu Batri Kosar Mahamud, Telefishka Caalamiga Star, Hargeysa.